السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعانا ونعكسنا داودياشا قيمها يقدرين تينا قمضان وميرو البوندقة دا ونسان كسو دوادا وركة تلفزيون كي اس بي سي او حلقان وكلا اتكا دا وطان تي في كي اس بي سي قد بدا وركة ان حلقان اتكو دا وندون تان نوحا وووين madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso oo sheegay in madaxweynihii hore ee Puntland General Cadam Muuse lagu aasi doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari sidoo kale soo dhaweeyay doorashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gurihii wasiiradii hore ee Soomaaliya kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay kaga hadleen qodobo dhowr ah sidoo kale waxay u hambalyeeyeen madaxweynaha Soomaaliya dhawaan la doortay mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo aqoonyahanada ku sugan magaalada qardhe ee xarunta gobolka Karkaarna waxa ay talooyin ku aadan sida lagu dhisi karo ciidan awood oo Soomaaliyeed u soo jeediyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magalada muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxa ka dhacay banaanbax ballaaran oo soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir kaasi oo loogu hambalyeeyay looguna duceynayay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magalada Kismaayana shacabka ku dhaqan waxay ka cabanayaan sare u kaca dhinaca lacagta dollarka ah iyadoo sidoo kale ay sheegeen inuu halkiisii taagan yahay qiimaha lagu kala iibsado maciishada qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya waddanka isutaga Imaaraadka Carabta magaalada Dubai-na waxa uu hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wararka caalamka idin haynaa xilligan waxa ugu weyn madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay inuu ka guuleysan doono maxkamadda racfaanka ee dalka Mareykanka qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga SBC oo idin kaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso hase ahaatee qadar xayaysiisa kadib ayaan isku soo laaban doonaa warkaasi oo dhammaystiranna aad daawan doontaan.